assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Waniga hafeenka golaha gudaha bulshada ay samroonka aan ka hadlayo oo ciilaba oo America soo hadlayo waxaan ni sheegayaa ummada Soomaaliyeed ee ku nool kiliga shan Ethiopia aan salaamayo waxaan leeyahay salaamka Islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Rabbi kullu aam wa antum bikhair abadan wa laksa man laay ma wa bishir abadan bala gujira khayrki ya salaata Allah badiyo. شركة أوبر بينات كان شركة بينات كان كهلا يا شركة أوبر وش شركة بينات ويان شو واحد كجرا معها وحوي شركة أوبر واحد سعنا يا معها شركة بين هاد وبين مكيل عبد محمد عبد عمر لوكو كعي وتجيجا يا ملك سيجوك وكو كعين ودموي كوردن لوكو لا كعي إلا ستي كوك عدا إلا شلنا إلا قيب تاردن يوري وحكو قبسن دون تاس تدك وجو بدل إيمان يكون صور بكرة على شركة بينات كه أوبر كداي شركة جرا معهن shir been ah ay ku sawir baahad marka waxaan idin sheegayaa walaalayaal maaragtay odayaashina si dar waxa ka daran odayaashi uu xirxiray oo abdi maxamed qali law kamid yahay oo maxamed arin kamid inay ku soo dhaweeyay calama inay ku soo dhaweeyay shirki aw bare shirki beenata ay beentaha ay ku soo dhaweeyaan bana si dar ugu daran odayaashi la doonayay inay maaragtay xuquuqdoodii dadkooda horka caan ee xuquuqdooda dadkooda u horka caan ay dulmiga diidi lahaayeen imaarati wax ugu dooni lahaayeen dowladda Ethiopia sida deegaanka Soomaaliya Ethiopia iyo ayagii ku soo dhaweeyay calan iyo wax iyo aad uu jaamici ka dhigay bogaan iyo shahaad bisiir xaq wax ku bartay Cabdi Umar jaamacad uu mudhamay bay wariyay ba jaamacad uu galeel ya shahaad bisiir beena bogag beena siyeen waxa wax shaqeynaya maaha igu sawir ba ka dhacday isawirna wax shaqeynaya igu sawir wax shaqeynaysa maaha xaqiiqda dadku ogihiin wala ogahay xaqiiqda la wala ogahay waxaan sheegayaa aw tijarti aw tijarti samaron ama mad kala away ne qorata ku jirta tijarta samaron ma tijiga jooga nidaada maxamed daahir iraada uu sii duuyay abdi ilaahi walaashi qabo ka qorata kanoor umadii kale samaron ee tijarta samaron waa loo diiday ina wax qabsada ninka qorata ninkaan uu ku jooga magaciisu ku jooga abdi ilaahi walaashi buu qabaa ayuu ku jooga qof kala samaron oo taajir oo dhaqdhaqaaq ay waa ka la sheegaa ma tijarta ee jigje ku jira ma jirto waxaan ognahay sokor ba loo didayna oo bare ina laga soo qaday la jiga lagay waa loo didayay dadku waa cunaha la wahayaa dadkii ina shaqeeyaan ba loo didayay waxa way dadkii isdhex marayay ganacsigii isdhex marayay marka sala dhex marayay ma jirto maanta dad khaas ah loo xiray qoys khaas ah xidhay hata budgetkii dawladda lafteeda hata lafteeda qoys qoraata xidhay inuu sii duu yahay iyo inuu wadir u yahay inuu gacal yeeray inuu maftiyay reer qoraata xidhay weeyaan marka waxa weeye waxa wax shaqeynaya ma siyaasada aanu ku waan ka soo horjeedna siyaasadaha wax shaqeynaya ma hatta dadkii gudaha bulshada samroonka ama samroonka ha wax leeyahay laba siibnaatiin laba siibni waxa weeye ilaahay dadka duu balaariyay oo Soomaaliya deegaan Soomaaliyeena deegaan Itoobiyaana deegaan maxaa ku jira wax macna ku jira ma jirto dhalinyartii wax ku baratay jaamacadda jigjiga amba magalada jigjiga wax ku bartay maanta waxay u shaqo tagayaan dhalinyarti samroon markay shaqeyn waayeen la cunsurreeyay ninkii Cali Yuusuf ma ninkii kale shaqo loo diiday Cabdi Ilaahay waxa ni sheegay taariikhdiisa ni sheegay maalinta madaxtooyada uu galay Cabdi Ilaahay intii wuxuu ugu yimid dhalinyaro badan oo samroon oo ka shaqeysan xarfoodooda ku soo gaarin qabiil ahaan ku soo gaaray taana soo mareen taana ku galay marka buu xaal xumada ku jirtay dhibaatooyada ku jirtay intu saaw eegay kan waa iyo kan waa iyo waa dadkii kala qaaday wariye kan waa samaroon kan waa samaroon kan waa dadkii kala qaaday iyo meesha ma awdal state ba ka dhisan ma awdal ba meesha dadkii kala fariya maanta xaqiiqe kadi jirta bal eega maanta xalina laga ma helay maanta waxaan sheegayaa ninkii anan ka dhanay ee heesta calanka sameeyay abwaan qiiq maanta xaq u dambeeyay maanta inuu laga tarxiyo wadanka u dhashay wata ku dhashay ina laga tahay dhul ku dhashay ina laga talxiiro maanta Soomaaliya inuu joogo walaalayaal oo ka wadanka laga cadsiyo walaalow siim la taho loo diiday cunna qabateen iyo aguljuleen iyo wax kasta lagu sameeyo walaalay waween waxaan sheegayaa beesha samroon baan sheegayaa weena ka gigilatiin weena kacdiin weena iska dulmiga iska diidiin hata waan ognahay dadka islaafaya xuduudka wajahale waan ognahay arrimaha ay ku sameeyaan dadka xuduudka xaq Ethiopia lagu sameeyay dadka samroonka tagaya Soomaaliya tu talaabay maras soo talaabay Ethiopia dhibaatada lagu hayo cagajulinta iyo gumeysiga lagu hayo iyo dhibta lagu hayo waan la soconaa walaalayaal inuu kuna wala socoti kuwa gudaha joogay kuwa dibadda waxaan leenahay taq waan durinaa Cabdi Umar waxaan leeyahay arrimaha waxa ka shaqanaya maaha wax wadakii waa wadakii dadkii waa kala kaxaysay ummadii kala soociya dib baa lagu horseetay walaal meesha iskii tag baan ku leenahay haddana waxaan ku leeyahay walaal meesha iskii tag walaal meesha iskii tag uma qalbatid laakiin waxaan baa kala u dirayaa beesha samroon baan dirayaa ee beesha Soomaaliya Ethiopia inaan niga ku kacdin mudaharaad ku sameysiin meel kastaba mudaharaad waxaan doonayaa
mutaharaadina ku sameysiin xataa magaalo jigjiga gurigiisa u degan yahayna orod ku gashiin baan rabnaa oo kale rabiic alcarabi baa ka dhacay adduunyada aaway nimankii ka xog weynaa ee ka qubada badnaa cabdiilay aaway aaway maxamed cusmo maarag masar xukumaye zayn cabdin aaway tiinis xukumaye aaway qadaafi aaway rabiic alcarabi baa ka bilaabmay maanta soomaali deegaanka etoobiya rabiic alcarabi ka bilaabmay cabdiilay wayna gurigiisa lagu galaa dadkii oo socda wayna guriga ugu gashin baa la rabaa madaxtooyadana u gashin baa la rabaa inagoo socda mataharad silmiya ayaa la rabaa haddan maanta dhicsan weydiin wax nay dhicinaya ma jirto wax si siiyo bilaash hoos ku siiya ma jirto walaalayaal siiba beesha samaron baa la hadlayaa kaca oo mataharaada oo iska celiya oo dulminka diida isticmaal baa diideen uma isticmaal dowlada ka waaweyn markii dhulka soomaaliya etoobiya markii etoobiya lagu diray tanyaanigii iyo griis ku xilaayeen buursimo isaan ugu sheegnaa samaron isaan ugu sheeg waa lagaa baqayay macnaata waqtigaa baawarkaa lahayd iyo awooddaa lahayd inuu tanyaanigu uu kaa baqayay inuu kuu sheego in etoobiya lagu wareejiyo dhulka soomaalida waxaan sheegayaa baawarkiini hore wanaa soo celishin cabdiilaaye wuxuu yahay ma jirto meesha ka eriya soomaaliya etoobiyaan baa ku diraya iminkana waxaan leeyahay waa ina mutaharaad salmiya oo ballaaran weyn waynana qaadin walaalayaan baaqa waa nii soo diray iniga aad baa niisana kula caan mutaqara badan wanaagsan baan ilaahay waa aniga waxyeelaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.